Bismillahirrahmanirrahim. Khayrta kusoo dhawaada qaybteennii afraad ee logging system ayadoo la isticmaalayo Python Tkinter iyo Sqlite3 module. Qaybtan waxaan samayn doonaa database connection inaan ku xiranno database. Marka waxaa in la sheego mudan in database-ka aan ku xirmayno uu yahay database aan server lahayn oo aan program gooni ah aan isticmaalin. Marka sidaas oo tahay database-kan wuxuu leeyahay programyo kale oo lagu viewingkiisa macnaha in recordiska la xareeyo, recordiska ku jira la fiiriyo oo kaleeto programyo loo isticmaalo leeyahay. Laakiin waxaa loo isticmaali karaa in asigoo file ah aan caadi u isticmaalno programkeena aan ku dhex isticmaalno oo wax ku save gareyno, wax ka tirtirno, wax ka update gareyno, wax ka delete gareyno. Marka waxyaabo badan ka samayn karnaa. Sidaas awgeed marka Sqlite wuxuu kaga fudud yahay database-yada kale in uusan lahayn program gooni ah. Waxyaabahaas oo dhan naga saacidaysa Sqlite-ka. Marka Sqlite-ka version-ka hadda isticmaalno waa Sqlite3 module-kaas. Marka horeeto waa ina soo import gareysaa. Waxaan leenahay import Sqlite3. Sqlite3 waxyaabo badan ka saacidaysa. Marka waxa ugu horeeya waxa waaye in database connection sameyno. Mar walba oo database connection ay sameysidba waxaa la abuuri doonaa file ayaa la abuuri doonaa, arki doonaa filekaas. Marka marka variable aan sameysan doonaa db la dhahayo waxaan ku shubi doonaa, waxaan leeyahay Sqlite3 dot waxaa ku jira Sqlite3 ga ujeeda waxyaabo badan db ABI wax la dhahayo ABI2 waxyaabahaas badan ku jira. Uma baahna aniga waxaa u baahanahay connect methodkaas la dhahayo eftaas qoran tahay fieldka. Okay, marka connect dhaho connect waxaa u dhiibayaa database file la sameyn doono, magaca loo bixin doono. Aniga waxaan u bixin doonaa main.db. Okay, intaas waxaa inoo xiga cursor waxa la dhahayo. Cursorka wuxuu ka saacidayaa in database-ka aad recordiskeeda soo akhrin kartid, wax ka bedeli kartid, tirtiri kartid, waxyaabahaas uu ka saacidaya. Marka waxaan leenahay db dot markaan dhaho cursor ayaan leeyahay. Okay, intaas markaa sameeyo waxaan leeyahay SQL haddii aad dhigatay waa fahmi doontaa command-iskaan aan qorayno. Waxaan sameyn doonaa tablekaas haddii uusan jirin waa la abuuri doonaa mar walba, hadduu jirina waxaa la sameyn doonaa lama abuuri doono. Okay, waxaan leeyahay c dot execute markaa dhahdid command-iga SQL-ka u dhiibi doontaa ama code-kan SQL-ka. waxaan leenahay marka koowaad create table. Okay, if not exists haddii uusan jirin macnaha exists. Marka column-yada waxaa waaye column-ka ugu horeeya user-ka waxaa ka horeeya horta in tableka magaciisa. Tableka waxaa bixin doonaa user, kadibna waxaan fiirin doonaa column-yada uu lahaan doono. Column-yada uu lahaan doono waxaa ugu horeeya column la dhahayo user name. Column-kaas user name-ka ah wuxuu noqon doonaa text data type-kiisa mana banaanaan karo. waana primary key oo lagama tegi karo. waa inuuna keligiis magacaas keliya ku jira meeshaas. Okay, primary key markaa dhahnay
waxaa inoo xigo columnka xiga oo ah password. Passwordka wuxuu noqonayaa isna text. Okay, isna waa not null, sabab maran in laga tago lama rabo. Okay, intaas markaa sameysid waxaad leedahay semicolon iska soo xiraysaa statementigaas. intaas markaa sameynay waxaa inoo xigo, maadaama tableka aan abuurnay waxaan sameynaynaa isbedelkaas aan sameynay, tablekaas aan sameynay waa inaan commit gareynaa oo databasekaas filekaas lagu save gareeyo. Okay, sidee loo sameynaa marka? waxaa loo sameynaa, waxaad leedahay db.commit. okay, last marka connectionkeena waxa ugu dambeeya waxaa waaye in connectionkii aan close gareynaa. waxaan leenahay marka db.close. connectionkeena hadda saasuu ku abuuran yahay. waxaa waaye 5 sadar aan sameynay, database-kii aan abuurnay, connection aan sameynay, kadibna cursor waxa la lahayo aan u isticmaalnay in statementyada SQL-ka iyo commands-ka aan amar ku siino ama ku query gareyno oo aan wax kasoo retrieve gareyno oo wax kasoo qaadano database-ka, ama aan wax ku qorno ama update gareyno ama aan wax ka tirtirno. intaas ayaa loo isticmaalaa cursorka. kadib waxaan isticmaalnay, waxaan abuurnay tablekii waxaan dhahnaa haddii uusan jirin abuur. column-yadan waxaan sameynay userkaasoo primary key ah oo aan hadhowti laga tegi karin. haddii mar lasoo geliyo user magaciisna magacaas asiga camal aan lasoo gelin karin. passwordna waa sameyno oo asoo banaan aan laga tegi karin. isbedeladii aan sameynay waa commit gareynay, kadibna connectionkii ayaan close gareynay, database-ka aan ku xirmeynay. okay, intaas markaa sameyno waxaan furaynaa project panelkan, kadibna waxaan leenahay maraan gareynaynaa. marka haddaad u jeedid youtube.by meeshaan ku qoran tahay, si fiican aan soo weyneeyo. haddii aan run dhaho waxaa kusoo darsan doono file. si fiican u fiiri. saa u jeedid markuu run gareysmay waxaa kusoo darsamay main.db. marka db-gan extensionkan uu wato iyo filekan waa Sqlite. marka wuxuu uga fiican yahay oo una fudud yahay database-yada kale waxay u baahan yihiin server iyo waxaas. laakiin programka marka u baahan tahay inaad database tijaabiso oo wax data ku shubto kasoo qaado in queryadaas aad sameyso uu kuu fududeynaya. qaybteenii afraad intaas ayay nooga eg tahay.